أمالي هويدي أنا غير بو أبي إيغا صوتي هيا ولا مركو أبي إيغا صوتي مركا إنن كالو قبيو إي كيني هيا مركا إنن تي أو قبي إي أني جي إي أبي وأصلا بالنولين وي قبل مجال يمسكشر ماذا هي مركو إيغا صوتي أدي إنن يربانا ها صوت كما أدي سيديت بلوت تدعي صغار بلوت ميلاس بكوس مركز Yes. Marka wuxuu markuu iga soo wad horta asaga imuu soo kaxeenin ee gabar buu u diray gabar ay si qaaneen oo la yiraahdo Safiya Sooyaan ayuu wuxuu ku yiri in orod halkaas waxa aada in maxaa Liboye Kenya in maxaa la dhigi jiray in iga soo qaad xaaskaygaas ee furitaana iga dalbatay aniga waxaan ku iri hadii aad rabtid inaan ku furo waa inaan inanteeda isiisa haye bal u fiirso meena waxay warda dhigi jirtay haye safarla marka maamadi way baxday ayadii inan kala israaceen meeshii ay tagtay hooyadii iga soo waday haye marka iga soo waday aabahay gacanta iga soo gelisay haye aabe wuu isoo waday xaaskii uu qabay uu ii keenay oo la yiraahdo Hodan Faarax oo degan Mandera oo ilaa hadda now degan haye bes markuu ii keenay halkii aan ku nooleen oo ayadii ay heysatay waayaha ayadina markaasna uurna way iska laheed kabacdi maxaa la dhigi jiray aabahay marka marka aniga laba sano anigoo galayaba aabahayba wax badan ba nalamuu joogan oo tii allah uu imaado wuu dhintay allah yarxamuhu raaximiin inna lillahi wa inna ilayhi raajiuun qadiisa dhim haa meela sano arruusta kula dhalateena waa imise gabadhan dambe aabo u dhasha aabba inanta dambe hal wiil bas ee u dhashay halkii wiil iyo adigiiba aabba markuu dhintay inantii kale idin korsatay haa inanta aabba qabaana korsatay waayaha inanta aabba qaba ayadoo nahaysato de Soomaaliya la yahayo qof markuu dhinto de ehelkiisa aad soo maqlaya moqt waa run oo imanaya oo imanaya marka aabba ehelkiisa soo maqlay inan joogtay Holland oo aabba la dhalatay isku hoysku aabihiin haye oo la yiraahdo Qatro inantii loo soo sheegay waxa lagu yiri Qatroy walaalka Cali wuu geeriyooday inan yar iyo inana uu ka tagay waayaha ku nool yihiin Mandera waayaha markaas ayada waxay tiri dadka warka u keenay waxay ku tiri aniga walaalkay Ethiopia noo tegeysiin ma la huba haye markaas waxaa lagu yiri haa waa la huba markaas waxay tiri cadeen baan u baahanahay haye تاريخ وايم سدي مركا وقتigaas waxay taariikhda markaas ee daday oo loo sheegayo in soo raadinaysa waxay 1994 ki 95 ki maca sabre markaas naga qaada jiray hata ina hada waco aan dhaha wa raba hooy sabirka anigoo yar iga soo qaaday keen soo raadi guriga haye bis waxay tir warkaas ma la huba walaalkii aniga raadinayay oo meel walba ka raadiyay inuu Kenya tagay oo gabar ku guursaday oo ilmihi ka watay gabar kale guursaday oo wiil ka dhintay oo haddana uu asaga geeriyooda ma la huba haya lagu yiri waa la huba markaasay tiri deeba saastay anigaaba tagayaba aniga ayaaba tagayaba oo marka aan soo cadeynaya reerka waayaha hooyo way soo baxday eedo way aaday eedaday qatro way soo baxday waxay noogu timid Mandera noogu timid anagoo yar yar waayay noogu timid waxay tiri in hal iyo cadeeyo waana la soo cadeeyay inoo aabe walaalkeedna dhalay ma fahantay oo aabeegan ha diigiyo ana laga qaaday iyo sabridiisii waxa dad haye marka diigana Mandera la idin kaga qaada diiga ma garanaya sida loo soo cadeeyay adiga waa loo soo cadeeyay haye soo markii loo soo cadeeyay ayaa marka maxaa la dhigi jiray inuu na dhala loo soo cadeeyay marka loo soo cadeeyay ayaa maxaa la dhigi jiray ee waxay tiri marka ay daday waxay ku tiri hodantii hodanay maadaama adiga inankaaga aabo unbaa ka dhintay adiga hooyadiisa u joogo inantan
oo ah hooyadeenu ka soo watay oo ila hadana ay soo raasanin ee maxaladii asagani ka geeriyooday aan ka wado way way diiday marka waxay tiray may iga ma wadeysid ee labada ilmood inay isbartaan aan rabaa inay isbaran waayeen mar rabo hada ilmo yar yar waa isma yaqaanaan ana liiga dhintay ana liiga tagay kuma siinaya tiray بعد أيجي ويسكير حناقين وحلو يري مركا إيددي على لها اللي قطرة وحلو يري إن أنتوا كاس أحسن تاعي دي سي لو في ريو وكاس أحسن تاعي وحو أودو سي ريركا هو أي هاي هو إسلانتي زوك تطي أي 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 قوادي بس أمرك إيش لهن إيددا أي إيددا لقول وحي هذا هي ستي ده إيه ولا يصدق تعصي yes هو أي قوادي بين فيلين شتي هل هل كي كسر نقطتي ودن كي كسر تكتي كسر نقطتي صح ان الهي وبيني داف مركه كوسو نوقتي محلدي جيري ان كبعدي بيل بي نوقتي ما شاء الله لا خير سي هي بيل نوقتي اديق بيل كان نسو بيلين جيرتي نسو بيلين جيرتي مركان سو غار 8 سنه الى 9 جير مكان سو لابتي ان وحان نوقدا قلقالي امالي صح qalqaali marka naqday hooyadii hodan waxay tiri inanta qalqaali ay wada noqotay inanta kale iga wad waaye markaas waxay ku tiri aniga hadda holan baan joogaaye inanta mariga ay yareed ee holana ay maxaladii jir holana dadka isku keenay jiray deediday waaye hadana waqtiga ma ahan oo dad lama keenin karo oo way adag tahay oo aad baa wada tahay marka wax baan sameynaya هوايها ها ها واحد بان سمعنا يا يتري يوبر سوق هاي حالك يا لي صو وضي حالك مرك لي صو وضي واس كنت قاعد تعدي أمالي ودن كان يوب نوال شوك تاي مركا أو بحالة ده ها إن وإني واحد لورا دي ولسك ما كان كيني كرا ما فهمت أدي واحد باليرة الراديو أدي قال الحمد لله يو كالا عربو مفانت وينو كلا كعضيو ليه كاني واي إيدا دي ليه كاني إيدا دي هالكي عن محالة دي تشري إن ولا جوغنا يو إسوك الصوت يو سوق عن جارة يو سكول برطة يو كالا عربو قرصة يو كالا عرب ناوين نقضي واسا أنيقا محاوحسا ويلي إني أنيقا مامدا أو oo joogtay in joogtay mandheera inay hooyadii tahay aan haystaa oo cid ii sheegtay oo weli laguma sheegin ba inta your mother waa mandheera gabadha joogtay kuu dhahay haa intaasoo dhan maamada joogtay waa mandheera ani hooyadii waqtigan aad ogaanaysaa sanadadaadu waa imsa jir ma subhanallah waqtigan aad ogaanaya waa markaana maxaldi jiray aan guursan doono oo imsa jir ma ahayd da'di aad ahayd meeqo kacho daddy aha meela saxa 16 ma fahmi waayahay markaas ay arinta markaas ay soo ifbaxday waan ku salaamaya markaas ay arinta soo ifbaxday waan ka qaaday walaashi macaan haye ha ma soo ifbaxday markay soo ifbaxday ha shock bay ugu noqotay maamadi yacni een waxa ugu noqotay شوق يعني ديرتان بي سنين أكو ده هاي هذا نهي أدي ما إذا شيء مسمي دالين وايها إسلا إيدا ده بقى كوشي يا كوشي إيدا ده يا إيشات إيدا ده يا إيشات وحي قطر إيدا معان إن هاي ده أضو يربو أباها كاسا وطي هاي ده نكو كياني ساسا نلعضي إن حالا دي جرواكا ساسا سوقو هاي مركا وحاد إيجا يرور رنسا واسح ولا لي إيه waa ka mar dadkaaga xiraayaan ala dadka way xanuunsan yihiin aad ay ka mar dadka waa depression ba dadka ku furanay subscribe